dilkan ma aanan u geysan si bareer ama kas ah waa qof walaalkayga oo muslimoono boo ahaa oo aan kuliyad ka soo wada baxnay haddana aad ma uga xumaaday oo waxba iga fakaday ma ku talagal uma aan geysan falkaas waa qaadid raacin iyo wareejin markuu cabadi bab ay tiro oo MJ kor u taagay cad wuxuu yiri wariyaha qisladii ii geliyay bistoolada يا حبت إيرا إيماها يا قسند بستولة دي إيجليو أنا عندي هو هاي قبتين قسند دا أيضا بكو حرنين بسكولة با عندي هو مركي ورا قبتين وصد حنين سكولي ديبت وح على بوضع أن كو أغين وكد حين أنا ما أنا أغين قلبي جزن إلهي كورغبا ديك لحوقة محمد حسن محمد إسلامركي ودل كاس جيستي قوبتا إنو كفك كذو أيو إسكود دي إسكود دي وسمي إنو فكذو إسكود دي وكعر قوبتا لكن كما يقولون سراكيشي أكجوغي قاب حيالة ديستان أي كسو قبتان بوي سو قبتان وينا كدا دعيين إنو سنفكان أصلاك بسكوالة دا ملاهين قريرك أما باشا لغو حلايا ملاهين بسكوالة دي سمال بسكسو دي عربي وصوحد داي إنو حتى شغا قبتا قالان مريبين وحيلة قنا السينية داي محكمة درجة الكويت إذا ماذا قلب كسدا يا قل كان هوري أغسو سارتي حكم حكم كاس أو أها مك أما ديو رجالتي إذا ماذا قلب كسيدا يا أبيلك أما رفعانك كسو قادتي يدوك أن دعونا يسو إن إنسان كوكنا عسنين حكم كلا قصو ساري قال كان ورك رجالتي أيام كوبي لاوينا وحن لنا هاي سو جيدي أسباب تأد أبيلك سو قادتين سو دو أسباب ترعفانك إن أن سو قادتين يوكلفتي كحفي سهان ودنا قدوم يقرصوا ريال محكمة الشرفت لي واحد جرى أفر مرخاتي أو عن هرجي محكمة الدرجة الكويت توكذي هرة أو أي لد كواهين حكم سنة حدق لحوجة محمد حسن محمد كاس أو فالدلة أو بستولد وكره ذي أوجيستي مرحوم رد إكس حدق لحوجة رضوان إبراهيم عبد الله تاسو وجريودي. مدن قدوم يقر سوريا المحكمة الشرفت له أفر تسرقال أو صدح أي كتر سين عيدا كبدا مدن ويا هاي سرقال بوليسة أو جاب كلا وذا سجناء مرحوم كي ذي سنة وحي سك واضحة أو سيد الضيح يوكلا أيوة عديان صدح كم ذا إن محمد حدق لحوجة محمد حسن محمد وسك كسر ولا كع ودل كاس وجيستي isagoo ku geystay bastoolad iyadoo aan ognahay in sargaalka dilka geystay uu soo maray tababaro adag oo la xiriira militaryga akadeemiyada militaryga aysan sahlanayn inuu si kama ah ama oo sahlan ay uga fakato xabad ama uu ku ciyaaro mudane gudoomiye 12ka bisha shanaad galab 8 saac iyo bar maray ku dhawdahay amal waxa ka soo baxay dekedda shaqadeedii ahayd waxaan soo aaday gurigeyga oo goobta dilka ka dhacay u dhow markeen nin oo saaxiibano sargaal naba suugida ajagbontiga toogashada ku yaalo awl aan ku balansaneen diirad yar oo bistoolad loogu xiraayo oo ku xirideedii maxamed xasan oo ogaayo yeyay ninka naba suugida inuu la flaawa ku xiri karo ونكي بستوالاتي إيسو تاغو حو يرنيو بستوالاتي ديردي إيغو حير مركا حانكو يري ديردي واتنا وكو كيني لكن سا نيو باشان الكي اي بستوالاتو كو قبصة لهيد مالهان او مكو حير ميسو مركا نيك مركا دبو حاسكو غاراني إنو بستوالات دي إيغا قاتو مد بيل جنو يرا عاني قوة توتو دبا قادة تيدو إيغا قاتي تنو تيدي وحو يرنيو ام جي يركا محمد حسن الله بل إيغو يرجيو بل هدي كو حير ميسو رقاس إيغو جيوين sidii aan u soo qaaday bistooladii tayidaan ku soo wareejiyay marka isdhaafsan yana marku caas dhaanay ani bistooladeeda amaan ay lahayd tanna amaan ma lahayn marku aan ku yiri bistooladeeda xabad ku jirtay ogow asagana wuxuu ugu yiri xabad kuma jirtay ogow saasa ku soo kala qaadanay oo xaqiiqa oruno ilaahayna marqaati iigiye waa soo tagi markaan waxaan soo aaday goobtii ay joogeen saddex nin oo hadda marqaatiyaasha kamida iyo ninki marxuumka ilaahay u naxristo iyo MJ وسافريستي وروح يرنمي هو بسولد عنك قرت إيجليسينا ده دهدين وحبيك وحرمي واتك ومحرمي سي إلى عركة
ام جي وفيري رضوان وديبي رضوان وافي فيري لا نحرسته اسين لوييرنيو بهشان الكي كو قبس لهيد ما لهوي حالتاس بستولته لو ورورجينايو قسنده وا كسارا اني قسنده وهي اقتالا احمد اكتيسا احمد ميل نغ سوورجي دو مركه فديا روغيساس او تورنتاي بس بستولته يو بلا قسنده او ام جي هورتيسا دغته مركه ودبس رضوان اي كسو لابته ام جي هورتيسي دغته ماشي عبار تالي احمد ومسقول انه كيمدا املينا و هو يري نيو قسنا داي بستولدا اي كلو لومينه هليس غليو حقيقه قسنا دو اسو تاريخيه وا كسو قبتي ام جي اسار و ديباي و غل شي قسنا دي دولكو اسك دغي وحيرا كسو وريغتي مرحوم كيا كاي مسقول اي تليفون و هو كو هادلايه وا سو نوقي و سو نوقدي فدغه مركو اسي را راسماي اني مركي وها كا فديا ام جي جيلبكيسي اي جيلبكيغا اس سارا aniga iyo marxuumka iyo MJ cid iska keenay dhaw ma jirto ninki kale marqaatiga oo marxuumka geeska ka jirana taleefan cod u dhageysara saano u sii jiifa asaga ahmedna waa naga soo horjeeday oo caadi uu arki kara afweynin la haya jiro asagana wasiyo yaro mashquulsanay markii ninki markuu fadhiga siira raacsamay oo wuxuu yiri MJ uu iga sakinay waa ku dhibsaday markaas uu ninka wuxuu yiri aan maay dhibsatay taleebistoolada uu soo qaaday inu raaciyo i wareejid habadku saan uga riixay markaa bakaas buug si baashiyo wa qaadid raa'in i wareejin markuu abada bab ay tiro MJ kor u taaga cad wuxuu yiri wariya qasnada ii galiyo bistoolada ya habad ii raaci ma ya qasnada bistoolada ii galiyo marsho bisoolada ku tuuray uu ka ay banaanka oo aaday axmed yani waa ka daba kacday warkaal ninka dhaawac wax qaada dhaanay uu naga aqbalay dhaawac i gargaar oo la fidiyay gaarigi oo la raacay wuxuu la aaday yardimiili aniga indhihii waxay qabteen qasnada ayadoo ku xirnaan baskoolad baa indhihii markii hore qabteen oo saddex nin isku dhidhiibtay wax cadaawada aan ku ogeyn oo ka dhaxeeyna ana maana ogeyn qalbigiisa ilaahay ka warqabo laakiin inta anaga ka naqaan labada nin waa ka ninka Soomaalinka ninka gacanta ku dhacays aniga asaga taliska dhulka anaga joognoona soo waca aanu isoo wacii dib u yiraana u dhiib waa soo wada baxna qadada hata marxuun ka noqonaa cunayn ya wada cunayn marxuun ka noqon mudan gudoomiye aniga waxaan u jeeday oo aan dhihi karo baalka biskoolada ku dhacayso uma jeedin laakiin ninkaana soo dhacay oo la shahaadanayo baa intee ku qabtay madan gudoomiye baskoolada sidaa uga jeedaan way cusub tahay baskoolad cusub waay iyadoo cusubna waxa fududaanaysa qaabka loo raacinayo inay aan la maqlin macne baada baashay aad cusub tahay ay tahay baskoolad cusub sidoo kalena dhamaan maraga waxay ay sheegeen in baskoolada la wada hubiyay markii hore oo dhanba kulligood dhamaan maragyada xafiiska maxkamadda maxdarka horkeeda taagnaana ay cadeeyeen in eedaysanay xidig la xooga maxamed xasan maxamed uu ahaay caadeyste oo ku fara ka ciyaara hubka kuna fiiqa asxaabtiisa shaqo wadaagta ilaayeen saaxiibadiisa oo isla dhacdadaas uu dilka ku geystay wax yar ka hor daqiiqad ka hor uu ku qabtay xidig la xooga axmed yare oo saaxiibkiisa halkaasoo uu ku canaantay sirgaalku ugu darajada weyna oo meesha kula sugnaa qolka mudane gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh eedaysanay xidig la xooga maxamed xasan maxamed isla markii uu dilkaas geystay goobta inuu ka fakado ayuu isku dayay uu sameeyay inuu fakado isku dayay oo ka cararo goobta laakiin kama aysan yeelin saraakiisha ag joogay qaab ka xeeladaysan ay ku soo qabtaan baa way soo qabteen wayna ka dhaadhiciyeen inuu safakan mudane gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh sirgaalka dhintay sirgaal qiimo badan u ahaa oo ku jira saraakiisha da'yarta oo jaamciinta oo ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadii ugu dambeeyay juhdi badanna la galiyay waxbarashadooda taas bedelkeeda uu fududaystay saaxiibkiis uuna caadeystay inuu baskoolad oo aan ognahay inuu ay si fudud wax u disho aan lagu fara ka ciyaarin raggan aysan ahayn rag shacab ah ama rag askar lagu meeleeyay aan askarta ama yaani aysan ahayn ay ahaayeen saraakiil aqoon yahana aha cilmi maadiyana ka dhisnaa aqoonta askariga ayna loogu daray oo kulliyad saraakiil ay ka soo baxeen
marka waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay aydo codsigeyga ah inay ku qaado qodobadii aan ku soo eedeynay eedeysanaha qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aayada 128 suuratul baqara maxkamadda sharafta waa maasinta maqraatiyada meeshan ka marakacay dhammaantood waxay cadeynayaan inuusan dilku kas ahayn dilkaas waa la yaqaanaa elementiska ama arkaanta uu leeyahay wuxuu leeyahay inuu ka weerarsado qofka aad dagaal idin ka dhexeeyeen oo kale waa inaad u qasidaa wax wax dil ah u soo qaadataa ciladii iyo problemkiina la xallin waayo marka kabacdi aad go'aan ka gaadhay inaad dishid qofkaas laakiin dad saaxiiba friendisa hal meel ku qadaynayo hal meel ku shakaysanayo isku tiim ah laakiin falka ka dhacay sababta inuu dhinto marxuumka lama dhigi karo waa kas iyo waa ku talagal qodobka 434 meesha uu ka baxayaa marka qodobo kale oo xeereed oo qabo lacalaba hadduu dil dhaco wuxuu noqdaa camdi shubilcamdi khada marka khada iyo shubilcamdi buu soo gelayaa kaska meesha way ka baxaysaa bal eh la suuraysan karo buskoolada meesha la keenay iyo diiradan la waday iyo barnaamijkan iyo asaga buskoolada ma lahayn giriirka ama baasha lagu xidhaayo ma lahayn buskooladiis meel buu iska soo dhigay carabi uu soo xidhay inuu xataa shaqo qabto qaran ma ribin waa xilliga nasiinyadee buskooladan meesha la dhex keenay la garan la'ayay ciddii raacisay ciddii khasnada gelisay waxaa laga maxkamaddu waxay ka maqnaateen maqnaatiyada oo dhan khasnada inaysan ku jirin marka xeerlaantu waxaa laba inuu doorkiisa caddeeyo 114 cidda buskoolada khasnada gelisay iyo cidda raacisayba qofkaasa marka mas-uuliyad ka qaadi lahaa faldemiyad ka dhacay mas-uuliyadda waxaa qaadi lahaa qofka buskoolada raaciyey iyo qofka khasnada geliyey laakiin waa uu ku tijaabiyey waa dilay kas buu dilay suurtagal maaha sidoo kale markhaatiyada waxay ka makhraati kaceen qayb ka mida inuu eedeysanaha soo qaaday isbitaal la keenay ilaa uu ilaahay ka oofsado marxuumka sidoo kale makhraatiyada qayb ka mida waxay sheegeen aan weliba u maleynay maxamed yaasiin inay eedeysanaha iyo abuukarkii buskoolada keenay inay carreen markay dhacda dhacday eedeysanaha lagu samaansamay askariga saaxiibka waa sax dhacda dhacday baa weyn in la cararo waa duruuftaa keenayso lagu samaansamay saaxiibka yuu ahaa gacanta kaaga fakatay aan isla qaadno wuu la qaaday may ninkii kalaw saa darteed qodobada qodobka 20-aad iyo qodobka 23-aad ee xeerka ciqaabta maxkamaddu inay nala aragtaan rajeynaya qofka falka uu geysto hadduusan asaga rabitaankiisa iyo ka go'itaankiisa aysan ku imaanin xataa looma ciqaabayo xeerka qabo aayadaha qur-aanka ayo ay soo qaateen xafiiska xeeraalintu aayadda 178 oo suurata baqra 45 suurata maa'ida aayadahaas waxay ka warramayaan qofka qof dilo in la dilo laakiin goorma markuu baraar cad qofka uu dilo baraar cad uma dilin qorshihiisana uguma jirin saaxiib bay ahaayeen hal meel bay ka wada shaqaynayeen hal meel bay ku soo tababarteen dad noocaas ah oo xataa qorshaha ugu jirin oo bal asaga u dhahay dharka iska soo siib inuu dilo ma ahayn maxkamad waxaa ka codsanay waa dilkan ma aanan u geysan si bareer ama kas ah waa qof walaalkayga oo muslimoona boo ahaa oo aan kuliyad ka soo wada baxnay haddana aad ma uga xumaaday oo waxba iiga fakaday ma ku talagal uma aana geysan falkaas maxkamaddana aaday umaansantaa